وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا برنامجك وحبرشادة يتضبعات كان وحاين وكسو قادان دونا وحاكا سمي شيئنا أركسي كلاتون تابدار ماهما أنتي قوريسي وحيالك بضانا هرو سمي واتيري وحايقود الله تفكرة دانا سواركي وحان أركون ورطا أنا محايدي وحان أركي كوير رو محايد قاركي وسمين كروحان ما تاسو ما قواصله هرتا وحان ما سمين كرتا مسي ومبراب مشاكة داوين تري كاسي واسمتر محمد عبد الرحمن او اه ارده دكتا دوكسيغا سرية نور الدين اقارهان قيبتا شيخ مدر وحو ايغا وربحين اياها لابور لنا عفر سمادا قعانتا او سميي الف كرام ايساني يوم عالمي للماني اشار ويا سماتي واستان ويا نور الدين لاغو اقوصادا اشار ويا سماتي واستان ويا نور الدين لاغو اقوصادا dhawaan waxaan booqday dugsiga Nuruddin gaar ahaan qaybta Sheikh Madar ee magaalada Hargeysa alaabta ay ku qaadan doono tijaabadan waxaan halkaas kula kulmay Samatar Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda dhigata dugsigani Samatar waxa uu karaatoon iyo waraaqo kale oo isu geeyay uu ka sameeyay diyaarad suuq shahaadooyin qalab caafimaad iyo waliba waxyaabo kale inti aan samartar la joogayna waxa uu tusay face mask oo xataa ka sameeyay karton biyahan kulul waxa la yiraahdaa in loo xusii kulaynayno waxa la yiraahdaa water mask Samatar Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn bay iga waramay qababka farshaxan kari uu sameeyay iyo waliba waxyaabaha ay ka sameysan yihiin waxaan ka sameeyay sheeyada arkasi karaatoon tabadeed maahma anti gooreysay waxyaalo ka badan oo horow sameeyay waa jiray waxay ugu dhalatay fikradan isku arkay waxaan arkuun horta anoo maxayday waxaan ka arkay ku heerro maxay qaarkay sameyn kara waxan maanta asma go'aansaday horta waxaan ma sameyn kartaa mise oo baraa bulshada ka daawan jiray taa maalmaan isku day waxaan isku dayay microscope wax kale isku dayay roofing care mise sida lagu fiiqo waxyaalo badan mashiin karada qaa mashiin gashaha marka ka bacdi waxaan shirba isku day waxaan la sameeyay waxaan hore loo sameeyay bal isku day hadaamada waxaan lagaago horeeyay marka horta waxaan rabaa sameeyo karaatoontan aan ka wada sameeyay baashan xiranay muraayadan arkisan face mask bergoor waxa ka sameeyay jiray ama dastaraan idan aragtay dastaraan iyo waxaan ka sameeyay jiray laakiin ma kan karton la ku xad doonayay inaan maxayda ka sameeyo atan qalabkii helayo xaalad badan ma noqon laabo wadanka hadoonay xataa waxa ku fikiray anka arkay qareero dhalinyaro gawaarida masaxay la mid ah ayaan go'aansaday sida hadda kuwan u dhigri gelin kartaa sida u bedeli kartaa shaqadan hoose oo kici karta marka waxaan doonayayba inaan maxayda insha Allah ilaa hadii suura geliyo inaan warshad fur warshadaas oo iyay ka shaqeynaya hadda suuidinta salaad waxaas la ku heeran maxayda gawaarida masaxa ka dhisay macala sida u soo wadanka wax ugu qabtaan waxaan doonayaa xataa ka hoomo mamnuuca gawaarida aan adeeyay maxayda isticmaal aan tan loo soo dhoofiyo diyaaradahan tan qalabka calaatin laga caawiyo qalabka inaan waxaan wax rajaynayaa inaan kafaalin aan ka gudan karo Samatar yare ayaa dhalinyarada leh hanka halabuur ee xirfadda ku dhiri geliyay inaanay marnaba isdhiibin isla markaana ay uga midho dhalin lahaayeen halka ay doonayaan inay higsadaan qof walaa ma ku maxayda hoosha soo dhex galo macnaha waa uu kaniyato marka maxayda la dhowr cusho waxaan ku waxaan ku oran lahaa kuwa maxayda wax isku yiriga geesnido kala sameeyay ta kaniyato wiina badan ko aqwada badan oo idin la dirsi doonaad arki doontaano ko aniga aqwadii gori mid waxa hayaa karto maxay xabag laantii xabagtii waxaan ku qaban lahaa qalabkii oo dhan aan haysan iska taxata kartoonka yar aan ka sameynayo aan igu qaaday jirtay inaan soo raadiyo bilo ataa qaar aan weydiiyay ardayda la mid ah glass karton ma haysa kartoonkaamada karton noocaas kale laakiin de waxa jira maxayday wakad waxaan kula kulmay markay sameynaysaan oo kale inaad lacag iskara urursataan oo kabaad qalabkii adiga xataa laga caawiyo inay helayaan laakiin waxaan oran lahaa hadal dhamaan halkan iyo tabin hawshiina oo si wax laga yaabo inaad
عوكي عبد الرحمن محمد مامولها دوكسيغا سريا نوردين قيبتي سرشاخ مدر ايا اسندين عيسايقا ورميكا مامولهان السيدا يقربستاقو قمو تشيان سمطر يرى ايوليبا ارضايدا كلايا يقو له هبادا فرسما قعميد وحان رونحان تي دونينا انا نحسنو ارضي كميدا ارضايدا نوردين شيخ مدر ارضايقا سور رونحان تي ادمودو كسي فوبي هول كرنمو iya hal abuur waxa loo yaqaan ku sifoobay waa ardayga magaciisu yahay Samatar Maxamed Cabdiraxmaan ardaygaas runtii muddo 2 sano ah ayaa uu iskuulka dhiganayay muddada uu dhiganayay waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay ku mudnaystay oo maskaxdiisa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu siiyay hiba ah in uu sameyn karo maxaanku dhahday waxyaabo kala duwan oo run ahaantii haday shahaado sharaf noqoto haday noqoto boorad haday noqoto skeletonki haday noqoto waxyaabo kala duwan oo waxbarashada la xiriira haddii noqoto diyaarado haddii noqoto microscope gacantiisa ayuu ku sameynayaa waxaanu ka sameynayaa agabkan warqada iyo barnaamij waxyaabo yar uu suugeeyay buu ka sameynayaa foomankiisa baan runahantii aragnay ka maamul ahaan markii aanu aragnay waxay nala noqotay inaannu ardaygi ma garanaysay dhiri gelino iyo abaal marino kala duwan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaan ku sharafnay Samatar yare runahantii waxa uu Ilaahay siiyay fahan iyo garasho iyo xusuus xagga cognitionka ah oo ardayda kala dheer yahay taas oo ku ikhtiraacayo waxyaabahan uu soo saaray kala duwan marka Samatar iyo ardaydiisa iyo waalidkiisa ba Allah barakeeyo ayaanu leenahay dhamaan joodba waxa uu ka tirsan yahay fasalka 2C kama mulahan dugsiga Nuruddin Sheikh Madar waxa uu diyaar u yahay run ahaantii inaannu ardayda qiimeyno laba jeer baanu qiimeyno oo marna class-ka dhexdiisa aanu ku qiimeyno oo course week aanu ku qiimeyno insha Allah ta'ala haddii noqoto assignment iski haddii noqoto presentation iska ardaydu soo jeedinayeen quiz iska waxa loo yaqaan midterm-yadii kala duwana iyo xuduurka ama haadirka ardayga aan ku qiimeyno iyo inaannu finalka hadii jeeraale imtixaan ay isugu soo ururto aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ardayga hibada Ilaahay ku madnaystay oo aan leeyahay adeer halka ka sii wad insha Allah ta'ala qarankaagana waxbaad u tari doonta iskuulkaagana sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo de waxbarashadu qiimaha ay lahaydna insha Allah ta'ala wax badan baad ku soo kordhin doonta annagana ka maamul ahaan waxa mar walba naga go'an ardayda noocaas oo kale inaan respect inaan ixtiraamo oo kaliya taanay ma garanaysaa shaqadii maamul ama macallimeen waxayna aanay noqonin ardayga in deel wuxuu la baro laakiin in la carcar geliyo oo lagaga shaqeysiyo awoodaha rabaaniga ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay ardayda qaar ku madnaystay taas aan mar walba ixtiraamayna taas talent iskaas aan mar walba soo bandhigayna insha Allah ta'aala waxaanu leenahay cid kasta oo run ahaantii ma garanaysay ka qayb qaadatay barnaamijkan run ahaantii aad baan u bogaadinaynaa haday noqoto waalidkii haday noqoto macallimiinta sharafan haday noqoto maamulka kala duwan ee iskuulada Nuruddin gaar ahaan Sheikh Madar iyo haday noqoto bahda saxaafada oo khayr Allah siiyo ugu horeeyay Maxamed Cabdi Qalin leh khayr Allah siiyo iyo cid kasta oo run ahaantii arinta maarta qayb ka geysatay aad baan u bogaadinaynaa waxaanu leenahay Allah haydi barakeeyo macalin Hassan Maxamuud Faarax oo kamid ah barayaasha dugsigani wax ka dhiga ayaa isaguna bulshada iyo bahda waxbarashada ee Soomaaliland uu soo jeediyay in la dhiirri geliyo dad kale halabuurka xirfadaha farsamada gacanta waxa sharafno ah in arday iskuulka kamid ah galaaska labaad mariyo la yiraahdo Samatar oo waxyaalo badan ilaa sanadkii hore uu soo bandhigay waan u hambalyeynaynaa Samatar sanadkii hore anigoo galaaska afraad xiisada koobaad u leh ayaan u soo galay oo galaaska uu qalfoof suran yahay kartoon laga sameeyay wariyaha sameeyay baan ku yiri waxa jiraan arday waxaan moodi arday 4 oo iyaga kamid ah waxay ii sheegeen inuu yahay arday 4 oo yara baan ku yiri halkii baa leegu keenay deetaalkii baa ardaydii noob naga duubo oo aan ka duubno marka Ilaahay qof walba tamar iyo daaqad iyo awood buu siiyay waxa loo baahan yahay cidii ka faa'iideen lahayd ee qofkii han iyo himilay yeeshee wax keena cidii gacan qaban lahayd ee iskarab taagi lahayd ayaa loo baahan marka la arko qofkii wax keenay wax lala qabanayo intaasoo qof oo kale ayaa iyaguna soo dhiirinaya caalamka adduunka qof wax iskaga soo dhasha ma jiro qof walba waxba ku jira laakiin wixii wax ka soo saara ama wax ku dhiirigeliyo ayaa uu u baahan yahay marka waxaan leeyahay caalamku ba dadkooda way ka faa'iideeyaan oo qofkay arkaan in han iyo himilo leeyo hagsi leeyo wax ku jiro way ka soo saaraano meel bay fadhiisiyaan waxbay la qabtaan ardaygan iyo inta kale ee maaragtay wax wadaba
hankoodii himiladooda lala xaqiijiyo hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, hadday maamul tahay, hadday iskuul tahay, hadday dadweyne tahay, taasaynu markaa wax ku gaari karna. Wax kasta oo cid samaystay cid unbaa hawshaa keentay, cidna way la sii garab qabatay. Un waxay yidhahaan Soomaalidu far keli fool ma dhaqdo, markaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Iba furki garashado nura dinaha, iftinki naso baxe chaliga orta urogiyo qalinki lo irkado. Iftinki naso baxe chaliga orta urogiyo qalinki lo irkado. Iftinki naso baxe chaliga orta urogiyo qalinki lo irkado. intaas ayaanu dhegaystayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariye Axmed Maxamed Tabinti, anigoo ah Maxamed Cabdiqalinle. intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii eebba idmo dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.